kooxda Manchester United ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday saxiixa xiddiga khadka dhexe ee Bruno Fernandes iyo kula soo wareegay heshiis aakhirkii ku kacaya 80 milyan oo euro. Xiddiga reer Portugal oo muddo dheer diirada u saarnaa Manchester United ayaa ugu dambeyn ku soo biiray kooxda Old Trafford ka dhisan isagoo u saaxay heshiis waqti dheer ah. Man United ayaa ku soo iibsatay Fernandes 50 milyan oo euro oo khaas ah oo la socoto 10 milyan oo euro oo ku xiran shuruudo fudud oo ciyaaryahanku gaari karo iyo 15 milyan oo euro oo ku xiran shuruudo adag oo ay ka mid tahay inuu ku guuleysto Ballon d'Orka. Man United ayaa sare u qaaday dalabka ciyaaryahankan markii arkeen in Barcelona iyaguna dalab fiican ka gudbiyeen ciyaaryahankan iyadoo labada dalabba ay aqbashay kooxda Sport Lisbon. Laakiin Fernandes ayaa doortay kooxda Manchester United. Xiddigan ayaa wax weyn ku soo kordhin doona weerarka kooxda Man United isagoo dhaliyay 15 gool isla markaana caawiye ka noqday 14 kale kulamada xilli ciyaareedkan u saftay kooxdiisa Sport Lisbon.